waxaan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysay meel kastood joogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweyne xasan sheekh oo booqasho ku tegaya dalka Eritrea iyo askartii Soomaalida ee Eritrea la geeyey oo uu soo celinayo, iyo xukuumadda xasan sheekh oo siyaasad laga yaabay soo bandhigtay si lama filaan ahna ugu yiilisay Eritrea oo dhibaato weyn lala damacsanaa ka hor istaagtay. Waa maxayse dhibaatadaasi iyo jabka Eritrea lala maaganaa ee ay ka badbaadisay? iyo waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka Kenya oo weji aanay filaynin iyaguna kala kulantay xasan sheekh, waa maxayse wejigaasi haatan ay kala kulmeen? Qodobada iyo qodobo kale oo caalamiya ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaada. Waag ciid mubaarak dhammaantiin akhyaartana daawanaysa. Ilaahay ciid la ciideedahay lagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo markaasi caafimaad. Waag aynu ku bilowna barnaamijka, madaxweynaha Soomaaliya ee xasan sheekh maxamuud ayaa haatan siyaasadiisii lasii saadaalinayay gebi ahaanba dhinaca kale ay isku bedeshay, sidii la moodayeyna haatan aan markaasi uga shaqaynaynin oo markaa cagsigeeda haatan u shaqaynaya. Wadamadii ka filaynayay in ay markaa xiriir fiican la yeelan doono ama uu lagu dacaydeynayay inuu markaasi iyaga u raxlayn doono ama dhinacooga markaasi u janjeersalaan doono oo ay ku dacaydeynayeen kooxaha mucaaradka ay in markaasi uu dabadhilif u ahaa awel waa siday ku eedeynayeene, haatana uu sidiisii noqonayabay lahaayeen ayaa markaasi gebi ahaanba meesha ka baxday. Wadamadii kale ee la filayay markaa in ay tallaabo adag ka qaadayeena saaxiib dhow ayuu haatan la noqday. Balan ku horeeyo Kenya oo markaasi lalahaa saaxiibtinimo dhow la yeelanayaa oo markaasi qaadkii uu farmaajo joojiyey gebi ahaanba Kenya ay Soomaaliya keenaysay ee uu ka joojiyey ayaa markaasi uu furayaa ay dad badani saadaalinay. Beeraleydii qaadka moogtay beeranaysa ee Kenyaankaana markii xasan sheekh loo doortay madaxweyne way dabaaldegeen. Uhuru Kenyattana waa awa ka yimid markaasi xafladii lagu dhaarinayay markaasi xasan sheekh maxamuud, markaa kal iyo laab ay markaasi hab isasiiyeen. Taasi ayay dad badani ku saadaalinayna lahaayeen iminka qaadkii Kenya lagu soo fasaxayaa markaasi Soomaaliya markaa oo saaxiibtinimo dheer bay wada yeelanayaano Kenya hoggaanka u haynaysa baa lalahaa. Haddaba tii haatan cagsigeed ayay noqotay, ilaa iyo haatan beeraleydii qaadkii Kenya waxa way soo gooyeen kadib iyagoo soo rara isla ayay ku baarixiyoobay gebigiisiiba. Taasi waxaa la sheegay markaa in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa casuumaad u soo diray baa la yidhi markaa xasan sheekh markaa inuu Kenya booqasho ku yimaado ayaana la filayay. Horta markii horeysay wakii Imaaraadka booqashada ku tegay, kadibna inuu markaa Kenyada booqasho ku tago ayaa markaa la saadaalinayay, ilaa iyo haatan may dhicin Turkiga ayuu tegay. Haatana waxaa la xaqiijiyay inuu Eritreaba booqasho haddana noqonaya wadanka saddexaad u tegaya Eritrea. Eritrean ku yeera dambeeya, laakiin Kenya haatan waxaa la sheegay in gebi ahaanba sidii ay ka filaysay xasan sheekh ay dhici weyday, waxaana la sheegay in Kenya saadaalinaysay qaadkaasi u fasaxi doono xiriir dhowna ay markaasi yeelan doonaan xukuumaddan cusub xasan sheekh. Laakiin taasi haatan ay u egtahay baa layidhi in haatan Kenya ka rajo go'day oo wejigii markaa weji aan hayn xasan sheekh kala kulantay baa layidhi. Imaaraadka laftarkiisana warar noocaas ayaa la sheegay, waxaa qorshayaal badan oo Imaaraadku inuu saxaa ayuu doonayay oo markaa dekedayo waxaa ilaa 8 dekedood ayuu markaasi la sheegay inaanu gebi ahaanba saxiixin. Haddaba si kastaa ha ahaatee, dhinaca kale haddii aanu weecano Eritrea iyo war degdeg ah oo mar dhaway soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu safar booqasho ku tegi doono dalka Eritrea. Eritrea oo aan ahayn waddan ay isku sanbanaan yihiin xukuumadda xasan sheekh maxamuud. Eritrea horta marka koowaad markii xukunka ku guuleystay xasan sheekh maxamuud umay hambalyaynin, uu hambalyo xukuumadda Eritrea ka timid may jirin. Dhinaca kale markii xafladda loo dhaarinayay xilka lagu wareejinayay kamay soo qayb gelin, wadamadii ka soo qayb galay may ahayn, xitaa umay soo dirin wasiir ku-xigeen iskabada wax kaloo agaasima xitaa kamuu soo qayb gelin Eritrea ka socda. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo markaasi Eritrea wuxuu noqonayay oo loo saadaalinayay inuu noqday markaa mid god ku dhacay oo xukuumaddii farmaajo u raacay. Laakiinse arrinkaasi haatan wuu isbedelay. Soomaaliya ayaana moogtay u hiilisay oo ku horeysay oo moogtay garab istaagtay Eritrea
barnaamij xaggiisa dambe ayaan kaga hadli doonaaye, bal horta booqashadan ku horeeyo iyo ujeedooyinka haatan ku tegayo markaasi Xasan Sheekh Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Eritrea ayuu tegayaa. Qodobada ugu waaweyn ee laga wada hadlayana waxaa ka mid ah sidii xiriirka labada dal loo cusboonaysiin lahaa, sida oo kale markaasi wadashaqeyn u yeelan lahaayeen, iyo weliba sidii ciidankii Soomaaliya Eritrea tababarka loo geeyey loo soo celin lahaa. Ilaa 5,000 oo ciidan ayaa la sheegay madaxweyne farmaajo markuu xilka wareejiyey uu sheegay Xasan Sheekh in Eritrea joogaan oo lagu soo wareejin doono. Waakii markii ballan qaaday isla xafladda la joogay Xasan Sheekh in ciidankaasi degdeg loo soo celin doono. Haddaba haatan waxaa la sheegayaa in qodobka ugu horreeya ay tahay sidii bal ciidanka moogtay Soomaaliyeed ee moogtay dadka Soomaalida ee hooyooyinku u ooyeen dad badan, qaar badanna ay ka dhinteen ciyaalkoogii la geeyey halkaasi tabaalaysan sidii loogu soo celin lahaa. Wararka qaar baa sheegaya in $30 million oo dollar ay ku xidhay Eritrea oo ah kharashkii ku baxay xagga tababarka. Loo markaasi uu biilkaas oo dalacday bay yidhaahdeen siyaasa fawerk, laakiinse xukuumadda Soomaaliya afhayeen u hadlay baa sheegay in aan arrinkaasi waxba ka jirin oo $30 million la dalbaday aanay jirin. Sida oo kalena wuxuu xaqiijiyey inay haatan ciidamadaasi la soo celinayo. Haddu si kastaa haatee, Xasan Sheekh maalmahan soo socda ayuu booqasho ku tegi doonaa Eritrea. Waxaanu kala hadli doonaa markaa fawerki sidii ciidankaasi dib loogu celin lahaa Soomaaliya ee markaasi dhulkoogii loogu celin lahaa. Eritrea haatan waxaa la isku diyaarisay sidii ay u soo dhoweyn lahayd markaasi Xasan Sheekh. Waxaa la sheegay in calamadii Soomaaliya la suray Eritrea oo halkaasi soo dhoweyn ballaaran loo qorsheeyey in loo sameeyo. Haddaba maxaa keenay in Eritrea sidaasi ballaaran ay u soo dhoweyso Xasan Sheekh? Waxa weeye Soomaaliya ayaa horta ku horeysay xagga wanaagga in markaasi loo dhaqaaqo xukuumaddan cusub. Waxa ay sameeyeen qaramada midoobay waxaa jiray markaasi cod loo qaaday Eritrea in gebi ahaanba laga saaro golaha xuquuqul insaanka ee markaasi qaramada midoobay cod baa loo qaadayay. Waxaana markaa Eritrea lagu eedeeyay in had iyo jeer u adeegsata kaadh ay dadka moogta iyadu ku caburiso ama iyadu ay isku difaacdo ama ay ruushka iyo wadamada moogtay tallaabooyinka laga qaaday ay ku difaacdo oo codka ugu codayso. Iyadoo ayna ognahay markii golaha xuquuqulisaanka laga qaaday codkii ruushka markuu Ukraine ku duulay, wadamadii ka hor istaagay ee diidayey bay ka mid ahay magaasi codayntaasi in tallaabo laga qaado ruushka. Dhinaca kale hadaba waxaa haatan la bilaabeen in markaasi olola uu Maraykanku hogaaminayo in sida oo kale Eritrea gebigeedaba laga saaro golaha ammaanka ee markaasi qaramada midoobay ee golaha xuquuqulisaanka. Soomaaliya ayaa hadaba haatan waxay noqotay wadanka moogtay garab istaagay Eritrea ee noo yidhi iyaguna foodka dhiibtay yidhi Eritrea lagama saari karo golahaasi qaramada midoobay. Codayntaasina waxaa la sheegay inay markaasi Eritrea si lama filaan ah ay uga heshay taageero Soomaaliya oo markaasi ay xukuumadda cusub Xasan Sheekh oo la islahaa Eritrea ka hor imanaysa ayaa iyadii taageertay oo tiri Eritrea lagama saari karo oo garab istaagtay. Tallaabada diblomaasiyadeed ee Xasan Sheekh xukuumaddiisu qaaday ayay ku farxay markaasi siyaasa fawerk. Taasi ayaa keentay hadaba inay markaa booqasho invitation usoo diraan baa la yidhi Xasan Sheekh. Waxaana haatan lagu soo dhoweynayaa Asmara ee soo dhoweyn ballaadhan baana loo sameynayaa. Waxaana weeyaan markaasi haatan loo filayaa inay xiriir dhow markaasi yeelan doonaan labada xukuumadood oo markaa la filayay inaan weligood isku soo dhowaanin ayaa haatan isku soo dhowaanaya. Hadaba dadka military falanqeeya ayaa haatan waxay sheegayaan oo qaarkood ay shaki ka muujinayaan ay leeyihiin maadaama Eritrea hore moogta xukuumadda fawerki ay ka xitaa hambalyo u soo diri weyday, hambalyo yaroo Twitterka lagu soo qoro ama Facebook lagu soo qoro xitaa umay soo dareen iskabadaa inay yimaadaan xafladii xilwareejinta amaba moogta dee mas-uul booqdo ka mid ah Eritrea, xitaa hal hambalyo kumay soo qorin Twitter ama Facebook. Qaarkood waxay leeyihiin markaasi maadaama ay xukuumaddii hore ee farmaajo iyo fawerki heshiis nabadgelyo weyn ay saxeexdeen oo saaxiibtinimo dhow oo kal iyo laabi ay ka dhexaysay, waxaa laga yaababa hal dollar bilaabo lagu soo sameeya ama ay talaabo ka qaaday rejiimkaasi Eritrea. Qaar baa shaki ka muujinaya, waayo waxay leeyihiin ninka afaweerkii waa gangisterka caalamka oo sida ninka haysta North Korea oo kale. Markaa waxay leeyihiin haddii imika Xasan Sheekh halkaa lagu dilo ama talaabo laga qaado demokti lagu sameeyo ama wax kale assassination lagu sameeyo, xitaa caalamka xukama qaadi karayaan oo sidii kaleba loogu taaglaayo. Marka Soomaaliya nidaxad lama laho, talaabo ma qaadi karto, ma weeraeri karayso. Markaa waxaa haatan qaarkood ay leeyihiin tow bilaa dhibaato markaasi halkaa kala kulmo Xasan Sheekh. Qaarna waxay leeyihiin maya Soomaaliya
iyada u muujisay wanaag iyo saaxiibtinimo oo qaramada midoobay ka taageertay markaa codkii saa darteed ayuu ku farxay afoweerkii inuu haddana helay saaxiib kale iyo markaasi oo uu meesha ka arkayo in dib loo sameeyo xulafadii saddex geesoodka ahayd ee burburtay ee markaasi ahayd afoweerkii iyo soomaaliya iyo markaasi etoobiya haddaba si kastaa ha ahaatee haatan booqashadaasi ayaa la sugayaa qolo walba dhinac ayay ka eegaysaa ishaana lagu hayaa bal weynu eegi doonaa markaas sida ay ku dambayso